السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاود يا الميل كستو أنا قد تاوانا يسامبا كسو برنامج كان إيقابي يقرح وما أنا كستو أربعة إن كنت ضيت التيفي على مقا الرويال تيفي حرمت اسم قادة لندن وحاد لسو عسين هيا وأنا وحنان شدنا حلانة وحاد اللي تاوض يا الميل كستو أتوك تامبا كسو برنامج كان برنامج كان ما أنت وحاين كوكو هاي نو أكشلي وحاكم إذا وحالي أنا هرأي كوسو بندقي ترني وحيالها عصوان كاني iyo mar walba emailada idinka aanu soo dirteen oo aan aqrino haday suurtagal noqoto waxa soo hartay mar walba waxaad naga soo xariiri kartaan qadka telefoonka oo aad soo wici kartaan si toos aad aniga ila hadli kartaan ama aad xafiiska la hadli kartaan su'aalihii aad jeceshiina waa la inkaga jawaabaya insha Allah marka daawadayaal mar labaad mar saddexaad ayaan ku soo dhaweynaa barnaamijkeena qaab iyo qurux dad badan asxaab badan ayaa waxay soo dalbadeen in loo macneeyo waxyaabi hore aan soo siidayn jirnay ama aan soo sharxi jirnay soo markastana waad soo wacdamay kartaa hadii rabtid in lagu sharaxo ama aad u baahantaa wax dalabaada waad ka hesho waxyaalaha aan inta idinku hayno marka waad mahadsantihiin dhamaantiin kuna soo dhawaada barnaamijkeena okay inta waxaan actually ku hayaa email kan waxaa soo diray gabar la dhaho magaceeda Aasho waxay tiri waxaan deganahay wadankan Ingiriiska ashuway waxay dhahday actually waan salaamayaa dhamaan shaqaalaha Royal TV anaga midaas imid ka qaalisan ayaan u soo gudbinayna waxay dhahday Aasho waxay hadda ka hor dalbatay actually oo ay qaadatay saliidda timaha ama nafaqada tinta tiyaad u fahmi kartaa ba oo ay dhahday waan isticmaalay marka timaha ayayna loogu talagalay in la marsado waa nafaqada tinta dadweynaha inta badan waxay codsadaan ama ka soo helaan ama ay soo sheegtaan dhibaatada ka haysta dhanka tinta soo saliiddaas isticmaalkeedu aad ayuu u wanaagsan yahay hadda gabadhan inta waxay ku soo sharaxday inay saliiddaas isticmaashay ay kana heshay aynan usoo dirtay emailkan mahad celin ay ka mahad celinayso aad ayuu u mahadsantahay soo hadii aan qadka telefoonka u laabto qofka ugu horeeya oo barnaamijka nasiib ku yeeshay inuu ama su'aalna weydiiyo ama uu wax dalbado asalaamu calaykum halo calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh qurxay ku soo dhaw barnaamijkeena qaab iyo qurux magacaaga meesha naga soo wacaysa macanta walaal qaali suhuur baa la yidhahda waxay naga soo cayay wadanka Finland magaca baayo suhuur adeeg ku soo dhow barnaamijkeena qofka ugu horeeya ayaa taa soo wacdamay okay way yaqay maxaan waxaan kaan waxaan ku weydiinay walaal qaali khamaaradan aad tashaan ha maanta khamaaradaas ayaan u baahanahay sidaan u heli karaa iyo kareemada face-ka okay macaantay suhuur aad iyo aad u maasanta qurxay waxaadna u heli kartaa macaanay hadii aad emailka nagu dirto magacaaga iyo telefoonkaaga iyo wixii aad u baahan tahay anaka ayaa kusoo wacayna sida ugu dhaqsiyaha badan kadibna waan kuu sharaxaynaa sidii aad u rabtana kugu soo gaarsiinayna macaantay walaal macaan waxaan doonaya wejigaygu oo qaal maana qalalna ma garanaysa green oo xad green aan masada ma jirto oo iminka bar imanaasiba okay green kastoo marka marsado ereji baan ku yeeshaa iyo cuncun buu wejigayga yeeshaa okay marka green oo dhaqtaas baa ku diida marka waxaan danay green imanaasiba kara cuncun ka fiist wejiga iga yeelanay iga dhaafi kara okay waxaan jeclahay macaanay inay ku dhibahayaan waxyaalaha barafuun kale ama alcohol ay ku jirto laakiinse anaka waxaan haynaa kareemo natural ah oo loogu talagalay in wejiga la marsado ama allergic-kada hadda waxaan la talan waa inaad baahna iyo khamaarada ka fadhiisnaa okay macaanay khamaarada sidii aad u jeceshahay u soo dalbo ama kalarka adii aad ka rabto emailkana magacaaga iyo telefoonkaaga suuray noogu soo qor anagana waxa soo wacayna sida waraqsiyaha badan waxaad degantahay Finland hal asbuuc ayaa weeyga go'an Finland baad deganahay okay so hal asbuuc ayaa kugu soo gaarayaan timahaana waxaan haynaa baayo saliid loogu talagalay tinta la mariyo oo timaha ka ilaalinaysa timaha markay ka jajabayaan aflaaqada ama timaha salka kasoo ruqaya ama tinta aan badanayn ama aan baxayn macaanta waa iga go'an aniga okay saliidda soo isticmaali kartaa abaayo wax yar ayay leedahay laakiinse way ku fiican tahay timaha way waxyaalo badan ayay kugu soo siyaadinaysaa hal asbuuc ayaad marinaysaa asbuuc laba mar ayaadna isticmaalaysaa muddo hal bil gudaheedna waxaad ku ogaanaysaa ama ka yarba sidii ay kugu waxtar kugu sameysay timahaaga qurxay iyo walaal diruuc idan aad tashaana waan ka helaad sharataa aada maasantamaaadxiraaliftkiisa thank you qurxay asaga xataa waa diyaar iyo ayagoo kasii qurux badan haddii aad ka hesho waan kugu soo gudbinaynaa okay way walaal macaan waad ku mahadsan tahay suhuur oo fiila naga soo cays aada ayaan kaaga mahad celinaya macaantay
Okay, gabadhaas masha Allah. So hadii actually aan si aqriyo email la intiyaalo oo ay dadweynaha soo direen email kala wasan inta waxa yaalo hadaan soo sanoona qadka telefoonka. Assalaamu alaykum. Alaykum salaam. Ma aan tagsado barnaamijkeena magacaaga meesha naga soo wacayso. Walaal magacaygu waa Fadhi Muumina la yidhaahdo, waxaan ka soo wacaa Ireland. Fadhi ku soo dhow abaayo. Waan ku dhowahay abaayo. Fadhi wax yar macaanay ma iska yara gaabi kartaa shaashada si aan codkaaga u maqlo adna aad kayga uga bogato. Okay. Hay Fadhi maxaa jeceshaa abaayo? Walaalay waxaan jeclahay in saliidda timaha tinta iga gogodo. Okay. Waan hayna macanta. Saliid timaha, saliid tinta aad marsanayso oo timaha waxyaalo badan kaaga caawinayso. Tinta marka ay kaa go'ayso, marka aflaaqo ay kaa hayso ama ay kala to timaha salka ka soo ruqaya ama tinta aan baxayn ama aan badanaynin. En darkana waad gadaanan u malayna. Ha macaanto, nooc kasta ayagoo ah diruucda iyo sida aad jeceshahay lagugu talahay qamaarada sidoo kale to. Ah waxaan jeclahay diruucdan oo meeqa la iibiyaa in kan hadda aad xirantaho kale. Macaanay emailka hadii aad magacaaga iyo telefoonkaaga nagu soo qorto waan ku soo wacaynaa anaka ayaa kuu sharaxayno sidii aad u rabto ama qiimaha ay yihiin abaayo. Okay, hay kan waa moho emailka meeshaan hoose ku qoran. Haa macaanta emailka shaashada ku qoran waa. Marka magacaaga iyo telefoonkaaga iyo wixii aad u baahan tahay ayaad ku soo qoraysaa anaka ayaa ku soo wacayna sida u dhaqsiyaha badan. Okay, way haba waa mahadsan tahay. Fadhi oo Ireland naga soo wacaysa aad ma mahadsan tahay cadeey. Okay, mar walba sida aan horeba u sheegnay alaabada inta aan ku hayno. Kareemada inta aan ku hayno waxyaalaha badan oo dadku soo codsadaan telefoonkaas soo noqon. Hello. Hello, assalamu alaykum. Wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Qurxay soo barnaamijkeena. Abaayo waxaan ka soo hadlayaa Bristol, waxaan rabaa abaayo saliida magaciiga Aamina la yiraahdo abaayo. Aamina soo dhow abaayo. Abaayo waxaan rabaa saliida iyo shaambada iyo waxa dhan ma iswada leeyihiin abaayo. Macanta way iswada wataan, waa isku dalba kartaa hadii aad kala goonaysanaysana adi la waay, laakiin way iswada wataan. Samahawn waxay ku fiican yihiin in la isku dalbado oo la isku isticmaalo. Okay, waay abaayo see ku heli karaa marka intee idinka heli karaa idinka maalmaha oo idin soo waca taleefanka waa lagu soo waca halay dhamaan lay soo wicinay. Macanta waa ku soo wacnay marka masjid ama salaheen ama BC ahaa ama wad qabaysay, laakiin raali ayaad ka noqonaysaa mar labaad iyo soo qoraysaa emailka. Waan ku soo wacnay suuq raqsiya badan oo ilaahay halka. Waa abaayo taleefankayga idin reebay ma fahantay? Bisoo. Okay, okay, Aamino. Macanta story ayaan dib kugu celinayaa marka waxa samaysaa magacaaga iyo telefoonkaaga u reeb anaka ayaa ku soo wacayna insha Allah. Haye aba haye igu wareeji. Aad u maasanta Aamino. Dadweynaha markasta telefoonadooda ay noo reebaan ama emailka inoo diraan ama ay story ku reebaan waan wacnaa sida ugu macquulsan ayaan u suurtagalna waxaan noqonaysaa dadka inta badan inaan weyno oo ama telefoonka uu busy noqdo ama aysan naga qaban ama uu message balahayn. So waan wacnaa qof kasta oo aan telefoonka ka reebno ama aan ka helno fariin uu noo soo diray. Marka qofkii aan actually heli waayay waa ka raaligelinaynaa, stillna waan ku soo celinaynaa ama waan soo wacaynaa mar labaad hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Okay, kareemada inta aan ku hayno waxaa actually ka mid ah oo codsiga dadweynahana aan ku keenay caleen loogu talagalay in la isku caateeyo. So caatada somehow waa loo baahan yahay qofku inuu iscaateeyo haddii uu cayilan yahay. Waxyaalo badan ayay u suurtagelinaysaa inuu qofku iscaateeyo haddii uu cayilan yahay. So dhar uu jecel yahay ama waxyaalo badan oo jirkiisa anfacaya u gashto oo uu ku raaxaysto inta uu nool yahay. Maxaa kaleeto waxaan haynaa caleen waaye, caleentaas aad ayay u fiican tahay. So qofka haddii inuu iscaateeyo u baahan yahay ayuu isticmaalayaa. Laba mar ayuu cabayaa, laba qaado ayuu ka isticmaalayaa habeenkii iyo maalintii. So hal asbuuc gudahoodna wuxuu ku ogaanayaa isdhinka ay u keentay jirkiisa.
ركادي عن تلفونك ولا بتو. السلام عليكم. وعليكم السلام. معاني كسرو برنامج كان ما عاد ماشي نقص وعيسو. واق واق. لا. هلاو. هلاو. ها قرحة يسرو ما عاد ماشي نقص وعيسو. أبا أنا قضية جالي ده هو كاسو لوش أنا كاسو عن. قضية سرو بايو. والله باي وحن ربي إن كرين كان وجه قدرت كس مالك شو ويديه. أو كرين أو وجه مدوق لنا عنك كرين وكرك هذا مدوق أنا هين والله. أوكي هارها أيات كوضا ينجم ها بايو أوكي وحا لنا لبدا لنا عام مدو مدو كلها أو كالر كيك هين أوكي إيه السليد أو تماها جيجيب جيجيب سكوفي عم تماها بركة شاء الله بساسو قليل إن ما قطل غجرها وقفتا بل كي دابنا أوكي وان هين دام عانتو هارها كرينك أستيال إيديك هلي كرامر كرينك هارها إيميل مهستاني تليفون لهستابي okay telefoonka ayaa laga qoray baan dhimma lahan laakiin sidii waayna oo isticmaalaysid asbuuci laba mar ayaad ka isticmaalaysaa muddo 4 saac ama 5 saac ayaad ku haynaysaa oo riiris ayay leedahay laakiin se wax iska caadi waayo so kabaadina waa ogaan doonta hal asbuuc ama laba asbuuc nafaqada ama waxyaalaha badan ay tirtinta u soo saadisay kareenka haarahan waan haynaa asagana kareen waaye oo aad marinayso saddex bari ilaa hal asbuuc ayaad ayuuna ka aad ku ogaanaysaa sida uu kugu ficilaysiyay ama u shaqeeyay kareenka qurxay. Okay. Aleentana oo aatada. Aloosha may aatayna bas oo kulliga ay ku aatayna. Korka dhan ayay ku aatayna laakiin mid ayadana gooni loo. Mid aloosha aan rabaa aniga oo in aato noqdo mar rabe. Cabitaan ayaa jir macaanta oo aloosha loo cabhayo oo aloosha ay kugu yaraanayso. Oo aloosha yaraynaane. Ha. أوكي ما هي في لكن هذا كده أصلا حتى وان هاي نقرحة أوكي أبا تلفون كي يكون شيء جاي كان الحمد لله تلفون كأكيد أوكي ستوري مركز إسوا عيا ولا شيء ستوري هاي عند بكو علنا معانته ما قاعد يا ور تلفون كاي ما قاعد يا ور بس أنا كأكو سوا عند السوق رخصيها بنتو إلى هلا كنا نقضوا إن شاء الله معادي غير أصلا هذا أما سنتا قد يجو actually calent la isku caateeyo soo sidaan roo sheego qofka jirkiisa inuu ama controller ama uu shapekiisa ku ekaado ama uu xirto dharka designka uu jecel yahay ama si kastaba way fiican tahay soo in la isticmaalana waxaan jecelahay dad badan ayay daawo u noqonaysa so ayana waxaan haynaa cabitaan loogu talagalay in caloosha lagu yareeyo somehow caloosha lagu yareeyo so cabitaankaas isagana waa fiican yahay hadii aad isticmaasho waxyaal badan ayuu kaaga dhimayaa ama kaaga yareynayaa alosha maxaa kale asagana haynaa kaniin loogu tala galay dadka aan cunin qudaarta ama hilibka so laba kaniin yakla duwan waa laakiin still waxa way waxa loogu tala galay dadka aan cunin hilibka ama qudaarta so fitamiinka jirkiisa ka maqan ayuu soo celinaya ama ka caawinaya so kaniiniga asagana waan haynaa hadii aad ka heshiin ama aad jeceshiin waa soo dalba kartiin waadna naga helaysaan inta ilaahay raali ka noqdo maxaa kale oo intaasna ku haynaa kaniini loogu talagalay dadka samboorka qaba samaha marka waqtiga isbedelayo high fevers ayaa imaado dadka sambor ayaa ku dhaco so kaniini ayaa jiro oo loo isticmaalo asagana kanigaas oo asagana aad u fiican hadii aad u baahantihiin asagana waan haynaa oo waad soo dalban kartaan ama aad uga baahantihiin wax faahfaahin aan idinkaga sharaxo taas iyadana waan idin samayn karnaa hadduu ilaahay raali ka noqdo so sidaanay horna kareemadeenina waan haynaa oo ayakana aad dadweynuhu markasta soo codsadaan ama aan ku soo dalabno sida dadweynaha telefoonka hadii aan u laabto asalaamu calaykum wa calaykum asalaam maanta kusoo dhow barnaamijkeena magacaaga meesha naga soo wacayso walaal waxaan iga soo wacaa Norway magacayguna Milan abaay Milan maadaad Bilan okay soo dhow Bilan ay raalka oo soo dhow abaay waan dhawahay walaal waxaan rabay inaan ku weydiiyo aan hooyada uurka leh markii ay qaado madow ay jira ay uurka ka qaado marka ma jirtaa wax oo dhinaya marka kareemo ama okay so madowga intee actually intee ka wadaa oo madowgaas ka soo baxay ama ay isaga arkaysaa yacni aana jirkeyga ku biira xeed markay dhashan kama ba'aayo marka madowgii weli way leedahay laakiin waa waxay uurkan ka qaaday markay uurka lahayd okay
سو دلدلاع ميا مسها أمل نبرة ومدو سين نقنيان هار ميا مدو عادي ويان سو هاري نقنا سعمل ماشي هارنا مدي هكري لكن ومدو عادي وقورتا إيو علوش ميلا هسكو يعني اوكي كرينا تشري معانتي اول مريو وهذا استعمال كرتيد كرين كاس دي اد مرستو وحان جعل هيا ما اوقف كاس مرسدو اني كفيعنان هيا انتو الى يدمو اوكي سو هدي انا من ذاك لو حن ربينا اني ويديو ان دروع ذن او ان كسيد كان اسيد سيدو كلا قابل كلمو شراء او دوتو شين ها معانتو نوع البقية لو طلع صح سو ايو نوعي بدن ايان هاد كور ويغ هورن ويالين مالن كست نوع دفن ايان صورينا لكن وان هاي ناقرحي هادي اتكيه شو ما اتعش هاي واسو دلبن كرتان اما ادو اسدي دونس من هو طلب وان ربينا ام دلبضو لكن سيني لسو حريرة اما ايميلك مسيح اوكي ايميلك معانت اياد مقعا اي تلفون كنو وسو قريسا انك اياكو صوع عينا يوحي اتعش انو كو شرحيسا انو نو صوع عينا دو الاري لك نغضو ان شاء الله هاي ولا معانت اوكي بلان اذا يوم اسنت بايا okay so markasta dharka ama kareemada ama wax yalaan la dalbado adduunka meel kasto oo qofka ka joogo hal asbuuc gudahood ayuu ku gaara so telefoonka hadii aan u laabto assalaamu alaykum alaykum assalaam habar maan sodo magacaaga samira hasan jamila habar sodo maxaa jacaysaa jamilo inta joogtaa jamilo waxa سمير ما هذا خبر سمير ما معاك ها وان دوني وينيده او انت انا وان دوبنا حيه وان دوني ان يركرا ان شاء الله خبر واكريسا انت بدن عن هويدان waxay ka tirada ka maqal وان دوني ان بورتو انت ما هوي ku karsana انت هوي ku kars sifa oo cunya tan waa ku cajileysa waana weynaneysa gabar weyn ayaa noqonaysa How is your pasta, your hilib, your wahbalba, one una? How are you? What's my sa? How are you? I'm going to cook a soap. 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 How are you? How are you? I'm going to cook a soap. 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 hooyadana waxa ay ku dhahaysiyeel una sameey waxa ay jecel yihiin okay ciyaartana iska dhaaf badan ya assalamu alaykum bye wa alaykum assalam ma sha Allah samir sabar bar habar maanta so waxyaalahan halka dalbado meel kasto qofka oo adduunka ka joogo waan u geynaa hal asbuuc gudahood ayaan ugu badan sidoo ku gaaray adka telefoonka hadii aan u laabto assalamu alaykum wa alaykum assalam salaamkaad soo dhawow bay maanta magacaaga meesha naga soo wacayso walaal shacni waxaan ka soo hadlayaa Bristol shacni soo dhawow abaayo waa dhawaan aad shacni maxaa jacaysaa walaal qimaarada midka yelowga meesha saaran okay kan horta yalan jacalana ka wada ya kana kala jeedaan jacala macanta ha marka asigoo dhawr noocna waan rabaa marka ilma yar mixran kara ilaa iyo 11 years meelas ha abaayo qof yar iyo qof weyn asoo ah labadaba waan ahayna macanta ama iyo walaalay ilma yar asigoo ahaan rabay ilaa iyo lix kal meelahaas marka sida ugu dhaqsiyaan waan rabay sidee ku heli karaa macanto waad helaysaa qorxay telefoonkaaga iyo magacaaga haddii aad emailka nagu soo qorto iyo qamaarada iyo wax walba u baahan tahay iyo kalrada ka jeceshahay ama size size naxdaa ibaan makala lahaan laakiin se kuwa ilma yar iyo kuwa dad weyn ayagoo ah kalarka adiga aad jeceshahay haddaa soo sheegato qorxay waan ku soo wacaynaa waana ku soo gudbinaynaa hadduu ilaahay raali ka noqdo waa maanta insha Allah emailka idin soo diri doona hadii aan ka dhigo insha Allah shacnaad iyo maasantay so qamaaradaan actually nuceel badan ayaan ka heenaa ilmaha yarka waa loo xir karaa qofka weyn waa xir karaa xarag ayaa gadaalka leeyihiin laastiig qaar ayaa leh so marka waa actually qof weyn iyo qof yar labadaba waa loo xir karaa hadii aad ka heshaan ama aad doonaysaan waad nagala soo xiriiri kartaan waana heli doontaan duu ilaahay raali ka noqdo so adduunka meel kasto aad ka joogtaanba daawadayaal waxa ugu badan hal asbuuc waxa ay ku qaadato inaan ku soo gaarsino meel kasto oo adduunka joogtaan oo ilaahay raali ka noqdo hadii aan qadka telefoonka u laabto assalaamu alaykum alaykum assalaam waxaan soo dhaw barnaamijka magacaaga iyo meesha naga soo wacaysa walaal gabar Soomaaliyeed baan ahay dhamaan ka soo wacaya waad mahadsanid horta Royal TC kaga mahadcelinayna
مرحبا ولا وحن ولا لدونا يسليد كتشف تبين يسنتي مها اوكي وان هاي نام عانتو مرتا ولا لسيدين ودود البنية معانتو ايميل كاياد مقعاق اي تليفون كاياد يوحي آت عشا نوسو قريسا وانو كسو عينا سورا سيها بضن مدها الاسبوع قدوه دن وحي آت دلبطو وكوسو قار هاي نبايو مرحبا ان شاء الله وين سوال المساء العقصة ان شاء الله تليفون كمركا انكو سوا عنو انك ايا كو شاقينو ورحي انت برايس كو يهي يسيد امانتو انكو درنا اي وقتك اي كو سوا قاري سدو الهي دمو اي ميلتي نوات هالك وسيد تقرى سمها ها معانتو كان شاشد كو قرم واي مرحبا ولالو شدرا ولالو اوكي اذا اما سنتا بايو اذا امو دا ولالو شدرا سلام عليكم عليك السلام ورحمة الله سو هدي اد تعشين كرامدا مارهدا ترعدا يو كنتونين كوايق ما حدا سيق قطرة الله بي وصوت البنكرتان وانا اذا سوى قاسيد وانا هدو الهي رالي كنقضو ملكة سنوا اندرنا قفكم ملكة سوچوغو واقود بكرنا خلاص بوعيان اقول لير وقت انكو قاسيد كرنا دو الهي ادمو محاك لو تو اكشلي فن كريمدنا وانو عبديهين قفل بس ايو ربا يسيدي ادو اد مركاس تركا اقو باهنتاي قفكم بلا ادن كان تركي سوحي لبادنا ايو باهيهي inu isticmaalna way anfacaysa oo jirkiisa ayay ayaa u doonaya wax ilaas badan telefoonka hadii aan u laabto assalaamu alaykum alaykum salaam waxmadullah bay maanta ku soo barnaamijka magacaaga iyo meesha naga soo wacaysa waa maanta taa umu maxamed alayna barnaamijkan ka soo hadlayaa umu maxamed soo roobayo allah yasalamiga waxaan rabaa walaalay saliid madaxa jijibinayso haya oo madaxa jijib ka baabeynayso مدح ما تشبيني سمع أنت ويك أضيك وعاوني صح؟ هيا يجيب كباب بيني سوري. أوكي هاي مع أنت. إيو واحد هذا باشي دسك قعاتو وين سلم على شيء بيني سي برنتي سمحة وين ديابيتك نواع هاي درس أني سايد إفكت. ماي مع أنت واحد بمكو كينز واحد نترى على واي أو أكشلي جيدا واحد قصة ما يسوى واحد بعطاكو مكينز هذو إلى هنا. أوكي هذا دم سام كل كرام نامي. مع أنت واحد سميني سمع عاقة أياد telefoonka ayaad email-ka noo soo qoreysaa iyo wixii aad u baahan tahay inaad aad lagu soo gudbiyo iyo wixii aad u baahan tahay lagu sharaxo tan anaka ayaa ku soo wacayna soo qorsiya badan duu ilaahaydmo okay dukaan aniga barmagaana deganahay dukaamada barmagaan yaa laafta ima keenaysatiina si leedii kugu iibiyaa may macaanto anaka online ayaa ku dhiibna laakiin se waxaad samayn kartaa inaad anaga ku soo gudbino oo aad noo telefoonkaaga iyo magacaaga noo soo qorto anaka ayaa ku soo dilifar garanayna duu ilaahaydmo telefoon aad email kaas aan kala soo xiriiray ha macaan tahay email kaas email no soo qor oo ku soo wacayna soo raqsiya badan duu ilaaydmo waa telefoon gadiyan email haysanina ha okay waxaan ku sameeyay story ayaan dib kugu celinaya haduu ilaaydmo dan ayaka ayaa ka qoraya magacaaga iyo telefoonkaaga baaya alright dib igu celinaya okay aad u maasanta baaya so kareemadaas iya actually alaabooyinka aan idin soo bandhigin ama idin sharaxaynay ma aha wax dhibaato qofka gaarsiinaya inay asaga korkiisa ama waxyaalaha u baahan yahay ka caawiyaan ma ahane waxa kala soo hartay qofka bilaadanka jirkiisa u baahan yahay inuu isticmaalo nafqooyinka ka maqan ama waxyaalaha jirkiisa u soo actually waxyaalaha badan ka caawinaya had for example saliid tinta qurbaha ayaa la joogaa dad samaha waxaan joognaa hawooyin kale to cimilo kale to wadamo kale to soo biyooyin kale different ayaa isticmaalna marka haddii aan isticmaalno saliidaas tinta ayay wax badan kaaga caawinaysaa timaha ama kaa daadanaya ama kaa jabaya ama tinta aan baxayn ama aan badanaynin ama aflaaqada timaha ay gasho harafka cadaada so saliidaas aad ayay u fiican tahay dad badan ayaa isticmaaleen oo qof walbana uu noo soo jawaabay ay leeyihiin waa isticmaalnay waynan caawisay oo nooga soo mahadcelinay anagana ayaka ayaan u mahadcelinaynaa so haddii aad u baahan tihiin kareemada duruucda iyo waxyaalaha aan idinku soo bandhigno dhan mar kasta waa nala soo dalba kartiin annaka ayaana idin soo gudbinin mar kastana waxaan isku daynaa sidii aan dumar ku caawi lahayn ama ay isku qurxin lahaayeen ama ay u isticmaali lahaayeen waxyaala badan oo jirkooda actually u baahan so waxyaalahan wax kiimika kuma jirto oo wax idin caddaynahaya oo actually samaha wajigiina ama jirkiina bedelahaya ma ahan waxyaala natural waaye mana aha wax dhibaato idin keenahaya wax sharciyeysana waaye dadku waxay u malayaan waxyaalaha intu ku sharaxeen inay jirto wax la iska dhahayo ama wax iska xayeysiina ama wax aan quality lahaynahayn wax aan la soo hubinin ama aan soogan waxyaalaha yihiinna idinma soo bandhigayno so haddii aad su-aalo ka qabtaan iyo haddii aad u baahan tihiin labadabana soo weydiin kartaan so su-aal ifnadaa qabtiin ama la u baahan tihiin idin sharaxo waxaa samayn kartiin waana soo wici kartiin waana idin sharaxaynaa simbo
ayadoo waqtiba aan kaa qaadanin ama aada isdhahayn waa lii sheegay isaanaysaan ahayd. So haddii aan telefoonka u laabta, assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maxaan tugsano barnaamijkan, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso? Firdowso cabdi abaayo, London aan joogaa. Waxaan u baahnaa camal, waxaan rabay kareemka iyo saliidda. Ayaan u baahnaa macan. Haa, kareemka macnaha wejiga, wejiga nabro iigiya yaallo yaryariis ee marka wax waxaan jeclahay camalna wax aan ani ay cadeynaynin camal gabar madooba ahay. Maasha allah. Nabraha unbaan rabaa inay iga jaraan camal, sasaan jeclaa abaayo. Waxaan seef idinka soo xiriiri karaa. Okay, so nabraha sayihiin abaayo, nabraha wejiga may kaga yaallaan, jir kale may kaga yaallaan, intii kaga yaallaan seese u egyihiin? Wejiga, wejiga waaye macanta wejiga. Okay, so nabar madow miyaa, nabar guduudan miyaa soo yahay? Haa, uu guduudan yahay abaayo. Ku cuncunahayaa? Haa. Okay, kareemo ayaa jiro oo loo isticmaali karo iyo kaniini labadaba baayo. Kareenka marka wax iscadayna kuma jiraa ama wax ku cadaynahaya oo jirkaaga wax ka bedelahay maaha, inuu just neutralkaaga kugu haya maahane. Haddii aa madood iyo haddii cadahaba wax uu different uu kaa samaynaya marka malahan. So kareenkaas waxaa amal haddii aa marsatid abaayo macanta wuu ku caawinaya hadduu ilaahayd mo. Insha allahu tacaala macaan badanayo emailka idinkala soo xiriiraya kareemka iyo saliidda waa u baahanahay. Okay, saliidana waxay kaa caawinaysa waxyaala badan, timaha markaa jabahayaan, timaha aan baxaynin, timaha aan badanayn, kuwa gadaal ka soo ruqaya ayay kaa caawinaysaa iyadana. Insha allah waayo walaashay macaan waa ku salaamaya. Sidoo kale abaayo macaanta aada umaasan tahay macaanta. So saliidda dalabaadkeeda agshale dadweynaha inta badan way soo codsadaan waana wax fiican anfacaysaa. So haddii aad jeceshiin ama aada u baahantahin in laydin sharaxo istiya waan laydin samayn karnaa. Haddii aan telefoonka u laabta, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Abaayo macaanta ku soo dhow barnaamijkan, magacaaga meesha naga soo wacayso? Maanta waa ku dhowahay, wax kaa soo wacaya isgudan. Soo dhowo abaayo, magacaaga? Waa dhowo macaanto, magacayga Muna abaayo. Waxa u baahnaa kareemka maxaa la dhahaa baafa la isku caateynaya dawada. Okay. Markaa sidee yacni waa u dalban kartaa? Okay, tee doonaysa macan tan caloosha lagu yareeyo mise tan actually adigna isku cateynaysid? Kan caloosha lagu cateynayo. Okay, waan haynaa abaayo macanto, waa iyadana cabitaan lacabahay waaye. Cabitaankaasna hal qaado ayada habeen ka cabaysa maalintiina hal qaado ayada cabaysa. So waa uu ku caawinaya macanto, caloosha ayay ku yareynaya. Okay, markaa sidee u dalban karaa yacni? Okay, quruxe emailka ayaad waxaad noogu soo qoraysaa magacaaga iyo telefoonkaaga iyo wixii aad jeceshahay inaad dalbato, annaka ayaa kusoo wacayna sida uraqsiyaha badan hadduu ilaahay raali ka noqdo. Okay, macnaa waxaad dalbanka waxaad u baahnaa inaad dalbado khimaarada oo maxaa la dhahaa xijaabka. Markaas macalin telefoonka aan kuu qoro way soo wacaysaa saa filaayo. Haa macanta, haddii aad emailka noogu soo qorto telefoonkaaga magacaaga, haddii aad email lahayna story aan dib kugu celinayaa, waxaad samaynaysaa wixii aad jeceshahay iyo telefoonkaaga ayaad u qoraysaa, annaka ayaa kusoo wacayna sida ugu dhaqsiyaha badan. Qabaaradana waan haynaa iyagoo noocyo badan, iyagoo siyaalo kala duwan u tolan abaayo. Okay xabiibti, ii gudbahaye. Hay macanta, story ayaan dib kugu celinaya. Mano aad ayaa umaasanta macanta. So qabaarada actually waa qurux badan yihiin. So sidii adugu aad jeceshahay ayaad u xiranaysaa, si kastana waad iyagoo koofi ah iyo iyagoo actually weyn oo qabaar weyn ah iyo iyagoo oo intaan hadda qabaarkan horteeda ka mooda camal aan waan haynaa. So kalarka adigu aad jeceshahay ama stylka adigu aad jeceshahayna waan kugu samayn karnaa, ama adigu kuwi aan soo bandhignaa haddii aad ku qanacdana ayaga laftirkooda ayaad dalban kartaa, oo kalarada aad ka doonayso ayaad sheegan kartaa. Maxaa kaleta soo hartay actually kaniiniyaasha oo loo isticmaalayo dadka ama samboorka qaba ama waxyaalahaas camala waan haynaa iyakana. Aase kareemada sidoo horeto aad soo dalban jirteen dadweynuhu inta badan wax dhibaato ka sheegahay ma arkin, dhibaato lama lahan. Wax aan garanti ahayn anaku idima keenayno ama aan lasoo sharciyeen ama aan ogaan qofka waxyaalaha ay u keeni karaan oo ay u siyaadi karaan. So haddii aad u baahantihiin waad heli kartaan kareenka even wejiga, haaraha kareen loo isticmaalayo haaraha dadka wejiga, qofa meel ayay kasoo baxaan wejiga intay kasoo baxaan, dhinac kastay kasoo baxaan ay dadka qofka uga haraan. So kareenkaas haddii aad isticmaashaan wuxuu kuu tarahaya wax badan ayuu kuu tarahaya, karin aad u fiicanna waaye. Dad badan ayaa isticmaaleen oo actually noo soo gudbiyey mahadcelintooda oo dhaheen waa aad ayaad umaasantihiin. Iyo kareenka ifan xasaasiyada, xasaasiyada waxyaala badan ayaa keeno, cuntooyinka ayaa keeno,
waxyaala somehow waxa laga yaabaa in la rajeeyo inaa wax leh uu ku noqotay. So haddii aad isticmaashid kaasna uu ka caawinayaa aad ayuu wanaagsan yahay. Telefoonka haddii aan u laabto, asalaamu calaykum. Waalaikum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo ma maqlaysaa? Qurxaysi wacla ayaan ku maqlaya. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso? Haa walaalo, magacayga waxaa la dhahaa Jamiilo baa lay dhahaa, Denmark baa kaasoo wacayaa. Jamiilo ku soo dhaweynaya abaayo? Haa maka abaay, waxaa rabaa qamaarada oo meesha yaala iyo saliidda. Waan hayna macanta qamaarada waa hayna iyagoo different style ama nuucyo badan u talan. Saliidda sintana waa taalla abaayo. Okay, markaan ayagoo badan oo jumla ahaan rabaa. Okay, macanta waxaan sameynaa emailka ayaa sidaa xiriir kuula soo suubin karaa, si oo markaas aan khadkan ahayn oo aan ku wada hadalno alaabta iskaaga dalbado. Macanta emailka ayaa magacaaga iyo telefoonkaaga noogu soo qoraysaa, aniga ayaa kusoo wacaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Tan waa ku wixii aad u baahan tahay ayaan ii sheegaysaa, anaa kuusoo gudbinaya hadduu Ilaahay idmo. Okay, haya aba macanta meesha emailkaagan galaya waa kuusoo diraa magacayga iyo telefoonkayga, danka bacdi waa isoo wacaysaa. Wixii aan rabo markaasaa kuu sheegaya, danka bacdi waa ku shiininaa lacagta meesha aa kusoo kugu soo shubinaa. Isas maho? Insha allah macanta. Ha abaay, sisa ayaa samaynaysaa qurxay. Okay, haya xabiibti, waa mahadsan tahay. Jamiil aad aa mahadsan tahay abaayo. So duruucda aroos markaad aadaysid ama habeenkii special meel aad u socotid ama maalinba kiyaad adigu rabtid aad u labisatid, sida aad jeceshahay ayaan kugu tali karnaa. Telefoonka haddii aan u laabto, asalaamu calaykum. Hallo. Hallo. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaaye, kusoo dhow barnaamijkeena, magacaaga meesha naga soo wacayso? Walaalay, magacaygu waxaa la yidhaahdaa Farxiyo. Farxiyo, soo dhow abaaye. Intee naga soo wacaysa Farxiyo? Haa walaal, nuur weyn kasoo wacaya. Farxiyo, soo dhow abaaye. Walaalay, wixii information-kii aan ii gudbisnaan rabay oon telefoonkaygii iyo meesha laigala soo xiriiri lahaa aan qoro. Okay, macanto studio ayaan dib kugu celinhayaa. Telefoonkaaga iyo magacaaga ayaa u rabaysa, waan kusoo wacayna hadduu Ilaahay idmo. Haye walaalti, mahadsantahay macanto. Okay baay, aad umahadsantahay Farxiyo oo naga soo wacaysay Norway. So even qofka hadduusan emailka ama haysana oo ay actually ku adkaato suu usoo qoro ama waqti uu waayo, hadduu soo wactamo still magaciisa iyo telefoonkiisa ayaan ka rabaynaa, annaka ayaan la soo xiriireynaa sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So meel kastoo adduunka jirtaan, hal asbuuc ayay kugu soo gaarayaan. Wixii aad jeceshahay ama aad dalbato, designka aad u jeceshahay adigu haddaa sheegatana fine waaye, waa wax fiican. Haddii aad rabto inaan annaga ku design garayno ama aad ka heshid kuwa aan inta kusoo sharaxno, waad actually heli kartaan ayagana. Danka Facebookana waad ka daawan kartaan qaab iyo qurux, waxaa ku jira sawiro badan oo qamaarada ah iyo isheeg dharka duruucda iyo waxyaala badan oo si kale uwada talan. Marka noocii ama aad jeceshahay ama designkii aad jeceshahay in lagugu talo, waa ka dalban kartaa emailkana markasta, waa kusoo gudbisan kartiin akhbaaraadkiina ama wixii aad jeceshiin in laygu sharxo ama aad dalbanaysaan. Telefoonka haddii aan u laabto, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Abaaye, kusoo dhow barnaamijkeen macanta, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso? Nasra la dhaa walaal, nuur yaa niga soo wacaa. Nasra, soo dhow abaayo. Walaal, waxaan u baahnaa inaan ogaado saliido ama kareem meel haysiin oo inta hore oo markii ka jitabayaan suudda hore. Okay, aflaaqada timaha markii aflaaqada gashmaho? May intan hore maaragtay tinta markii ka marinayaan. Okay, timaha gadaal kasoo ruqaya kala jidaan jeclaa? Xagga hore kasoo ruqaya, suudda hore. Okay, waa macanta waa haynaa timaha gadaal kasoo ruqahaya. Saliid iyo kaniini labadaba waad isticmaali kartaa. Soo kaniinigana waa ku caawinayaa, saliidana iyadana waa ku caawinaysaa. Soo labadooda ayaa u baahan tahay. Okay, marka walaal maana telefoon ahaan ma nigula soo xiriiri karaa? Macanto email haddii aadan haysan, story ayaan dib kugu celinayaa, magacaaga iyo telefoonka ayaad ku qoraysaa. Laakiinse haddii aad email haysato, emailka ayaa kuu sharaxaysa wixii aad doonayso iyo magacaaga iyo telefoonkaaga. Anaguna waan kusoo wacaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Insha allah, haye walaal macaaneeda umaasantaa. Aad umaasantaa Nasro abaayo. So waa actually saliidda sifan aaday u fiican tahay, kaniinina way wadataa. Kaniinigu marka wuxuu kaa caawinayaa ifan timaha markay salka soo ruqayaan ama timaha banaanaan haya gadaal dambe, saliiddana waxay kaa caawinaysaa timarka jajabayso. Haddaan isu soo noqono telefoonka, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah.
معان تكسره برنامج كنا مقا عاقة عليكم السلام ورحمة الله مقا عاقة ولا الله روني رونا يا باي انتنا سوى عيسا روح اسويده ولا لا سوده ومعان تو احيي ولا لا وحن دوني وحد معلومات قتلتا ولا رشاها هن لقوله ابن هذا ايو دوذن تمها ويتشي قلنا من مدو يوحابا كلها هاي اوكي هارو نقل اي شرح ولا معان هارو ماها اوكي نبرا عادي بقى حويان ويرقد كان يا واحد مو داينا ليش وحير لا هي واحنا لكن ما مصدق اوكي سو ركا وحن وباهنا هي بل اناد وحبابي انا زر غريمدينا حو يقتل وينو اوكي سو وجهك واحد كيمي كما مر جرت اول مره قهر مسجست واه اي ولا على قولي كي وحما مر اوكي وحما وحا قلتك تام يا وحا قرن اسمتنا وقلتك تام ماي وحن دكرمدن ان مخا هدي قبوغا لغا مس هدان مسدو وخبا ايغا مسريان ومدمدو بييليا حدان اسك داينا قبوغن با مخا هدي ديبايا اوكي سو كريم ايي جير معانته او وجهي عاده عمر سكرته او كا عاونهاي وخيالها سو دن لكن سي ان لرجي ودي اد وخ غوري كو اهن كرينكا سدا استعماشيد و اكشلي اسغا ايا اوكي كنقونيسا معانته الحمد لله ولا كابانو باهنا هاي ايي دودان تينتا ماركا اي كو ايسو اوكي سو نفق شاحه لو دوبنادنا ولا واحد يغا سيسا معقولات المير بناس يا سانو ابي ترى يا ما ابي كرا معلوش مس شرك قرحي نور رونا باي شرك ميا علاش كوما جيرتا ولا لا وان دلي مركا لبا بيرو دي جيرتا مركا شاحه حتى دي سو درتي ما ابي كرا سا المها خو يلي كرا ما شاء الله معناته وا ابي كرتا باي معناته واحد دباتا عنقس الناس كنو جنس وما كينسو ادين واحد دباتا كوما كينسو سو وا اكشلي وا كو عاتوباي سامعانتو شان ما هن وحواي علين ولا الكابانو باهنا يا سليد يا مركا معلومات اي نيل مليهي مركا سليباد ايغو سو ديري كرتي معانتو حسبينا سا ايميل كا اياد مقعاغا اي تليفون كاغا اي وخي اد جيشان نوغو سو قريسا انغا نو كسو وعينا سو رختيا بدن ان شاء الله ولا غبر كلا كو ديبيا ولا هغونيا اوكي انا نها هلو ها بايا السلام عليكم عليكم السلام عنت والمقعي هو آمينة كبيرتن حتى كل سوهد لسي روم بان درسن هاي اوكي سورو آمينو مركا آني هو حانو باهانا هاي دوودن ان سليدة تمها اوكي اكين تايقا تشبتا اوكي وان هاي نام عنت سليدة تمت يا سريد التنت وين هنا بايا طبعا هاي وجهي الى الطبيب هاي المركه حتى هو ما مرسنتين هو تدور ما مرسنتين لكن يسرى غير مرسنتين باش يسرى الله دهو اوكي سو وجهي المركه وجهي ما وحرته كرين وجهي عاد مرسنتين سو حرته مد او غوليه نبرده اي وحس ما حساسيه ما يوحن ربا مد حس وحا وجهي حساسيه ميلي وجهي سيدا يجترو لكن دي لورمانو عادي يقدقا يعني وجهك عادي يقدقا اوكي كران ايا جرابا يا وجهك استعمالك ارتد واحد باتانا كو مكينة هاي واحد بانا مالانا كران ورؤوس مستي يدا صو مرسن صو جست كران وجهك لو تلقى لواي ووجهك نترى كا كو هاينا هاي مركا عنو كل اي مركا ومت محارة هذا بايا مرحبا وجهك ايو دفاع وجهك وا باي وجهك ايو اكشلي وحيالها اما كاغا سوودا اما اد مرسنتي هوراي اما كلاتو وخي ايلرتو كوتا ايو كا دفاعايا واخ ديبنا كوما كينهايو وحان جعلهاي وا اكشلي وا تليفونكي وا كا غو ايسو وحان جعلهاي اني اكشلي مقشاي جوابتا انسيي لكن ستيل سليد تينتا سليد تيمها اكشلي وخي كا عاوليسا وخيالا بدن او تينتو كسابسن سو تليفونك هدي انا ولابتا السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله قرحي سو دو معناته مقعاغه يماشا نسو مقعاي ولا شكرا ليدا شو لو سو دو باي كان اسو عايز شكرا ايه وحق سو قرعي فرانسيسكو ولا اوكي سو دو معناته ها هو ظرف فعل في انت ما شاء الله معناته ولا روح نقول دي لا ها با دي ولا الاسمريان وجهي قابلين marka waxaan doonayaa duu balnaana keri karaan wajiga buqaabro on fooqan ahayn dadu markaa qof walba baahan yiinaan iskura dhaan ah
ها معنت وا وا لوبا هي هي سو قابي قرحة دي استعمالش لك وفعنا لك وجهك محاد مسجرت معنت ما وجهك هوري ما وحمر سجرت مسجست وا وحاضر بتاش تكلم ما يوصوا مرسلين اوكي معنت كريم كريم عادي اجر وجهك لو تلقلي او وجهك هو دفاع هي وحبا هدوز وجهك اقول لهين وجهك نترال كريم كاس واحد كيميكا ام واحد او دباتك قرسين هكو مجرانا باي هاي سو كرانك سدي امر ستست وجهك ايو نترال كاغا دغهايا وانا كو عاونها يا قرحي ماكسي ولا عن عندي وحن دوني ولا انا فرنسي يعني انجليزي ما بتفيس كان دغني يعني ما زين دوني مركا اقيم بالي دغني لم سو بحن فينا ما هي معناته ما وقت ما كرتا افن هدي اد انجليزي تمادي هدي اد حق ماشي اد ربت ان كو قدر كان لكن هدا لندن نو بات ما كسي في عنته اكسر وين انا قرحي هلا ما سو فوانا ما تو دم هدي على مسكم ان شاء الله معناته اكسر وين ان شاء الله هذا التليفون كان يسمح لك حكاية ما تنصوك راح دون إن شاء الله نتكلم هدو إلهي إنا باي أنا أيا كو كين دون سيان كو سوء دوي فرما هذا ما سنت معانتي زي هذا ما سنت معانتي هذا ما سنت معانتي أمنا شكري أكشلي طالع هذا أونا سوء عيس فرسيسكا إن شاء الله ويه ليس وحي عيد البطو ما كنا نوات ما دنوا سوء دوين دون هدو إلهي إدمو so still kareemad ayaan ama actually sidiidaha ama wax kasto aad jicishay wasoo dalba kartiin waan naga heli kartiin sidoo ugu macquulsan hadoo ilaahay idmo telefoonka hadii aan u laabta assalaamu alaykum ha alaykum salaam maan soo do magacaaga meesha naga soo wacayso abaayo wayne asawali dha waxa ka soo wacaya magaalada london asoo soo do abaayo asawali dha waxa ka soo wacaya ina abaayo waxaan rabaa inaan ii sheegto ma aragtay ina nabraha wajiga waxa ma aragtay ina solution oo lagu daweeyo okay nabra sida abaayo abaayo nabra oo ma aragtay si xasaasiyad ama u soo baxayo okay nabar yar riis shucaac miya oo gaduudan miya mise jasta nabar inta isku soo baxa oo madow noqonaayo nabar soo baxaya madow noqonaayo waaye okay ma ku xanuun haya oo nabar kuma dilaacaysa mise jasta waa jasta isku soo baxaya madow ayuu noqonayaa ha xas maan shaashada iska yara gaaba si aan codkaaga u maqlo qoraxda xasan dibkaas aan ku qabaa okay maanta kareen ayaa jiro oo aad isticmaali karto oo nambaradaas nambarka meesha maxmadow kaaga ma reebahayo waana ku bogsoonahay hadoo ilaahaydmo hana somehow hadii laacin soo kareenka dii aad mariso nambarku meeshii ay ku baabaaya wajigana wax fina ama wax nambarka kaaga ma reebahayo kareem kaasay timo yani mukan kani kama samaysan ma haysan anaka ayaa hayna baayo soo kareen caadi waaye oo wajiga aad martaysa nambarkaas meeshii uu kaga yeelay ayaad ka marsanaysa waana ku bogsoonaysa hada hal asbuuc hadoo ilaahaydmo ayaad ku ogaanaysa waxtarka uu kugu taray nambarkana meeshii ay ku baabinayaa meeshii kama noqonaysa barmado ama meel nambar inuu soo baxay lama fahmayo okay so hadii aad doonayso quraxay emailka ayaad magacaaga iyo telefoonkaaga iyo wixii aad jeceshay nagu soo qoreysa anaka ayaa ku soo wacayna sida warqsiyaha badan hadduu ilaahaydmo waa mahadsanta bacan insha allah aada u mahadsanta casaba baayo so kareenkas actually hadda ay gabadhaan baa idhaahday waan doonayaa nabar marka uu wajiga ka soo baxo somehow nabar waxaa jira meesha kaaga reebahaya nabar meesha ku sii harahaya oo markuu dhamaado meeshii aad looga jeedo inay ama meel madow noqotay ama ay still mark ku yaalo oo nabarkaas kaaga reebay kareenkas hadda isticmaashid okay ayuu kaaga dhigahaya telefoonka hadda aan u laabta asalaamu calaykum hello hello assalaamu calaykum hello ha bay waan ku maqlaya macanta hello wala waan ku maqlaya macanta magacaaga iyo meesha aad soo wareysay qurxmiya ha bayo bar waxa la yiraa faadum maxaa xalay faadum xagga naga soo wareysa bayo wala sweden macanta soo dhawo waa dhawahay walaalo maxaa jeceshaa qurxee walaalay waxaan u baahnaa saliidda saliidda tinta iga jajabaysa saliidda badanaan ku dayay mana ay caawin okay abaay macanta tinta iga daadanaysa waxaan ku haynaa macanta saliid timaha loogu talagalay tinta markay aflaaqo kaa soo baxdo ama ay jajabayso ama ay gadaal kasoo ruqayso ama aan baxaynin oon badanaynin saliid loo isticmaali karo ayaan ku haynaa
تقالا بحان روال وحا لغو عادو او داودا عاد شير ريسو لغو عادو علاش مسكر كقرحي يا ولال كور جيركا دان ماد ادوان ايسا مسئنا علاش قوني او يريست جيركا دان اوكي وان هاينا معانتو علينا ايضا لسكو عاد تيواي هل قادو ايض هابين كعب ايسا ما انتنا هل قادو هل اسبوع مالو اسبوع قدوهدنا وحادكو اوغان ايسا سيدا اي وحتركو اوغي اشي اما اي هوسكو قول انتي ميسان كاقي ايو ولا تاكل تحرير كرامركا معانتو مقعاقا يتلافون كاقا ايميل كنو اوغسو قريسا انك اياكو سوا عينا سيدا اوغرق سيها بدن دو الهي ادمو اوكي ولا علم هذا اما سنت ابايو so wa actually still the ad ka heshaan wax yar ma sheegalo wa sidaan horay ku sheegnay waan idin heli kartaan wax dib idin keenayna ma ahan in idin ka idin caawiyaan ma ahan so markastana waxaan actually diyaar u nahay dumarka isqurxintooda inaan ku dadaalno ama sidii ay jecel yihiin aan u sameyno markastana waxaan ku sameynaa dadweynaha codsigooda waxa ay soo dalbadaan ama waxa ay jecel yihiin ayaan inaan u sameyno ayaan actually barnaamijkan boo tala galnay so dumarkana loo baahan yahay isqurxiyaan laakiin se wax dhibaato aan idinkeen mahay waxyaalo isku cadeeyo oo kiimikada leh ma ahan wax natural ah oo jirkaaga u baahan yahay inaad isticmaasho so still through actually hadii aad doonaysan ayagana isku soo noqon doona telefoonka assalaamu alaykum wa alaykum assalaam maana ku soo barnaamijkeena magacaaga waxaan soo caayso wa istaahil bana noor iyo ka soo caayay magacaaga baayo istaahil istaahil soo doow baayo حاول على واحد دونا ين تماها يجوا عاي سليد أمسة واحد وتماها أي تشوتشي يعني ربي. أوك سليد أجرت معانته الله استمعك كتنتو مركي كاجو عاي سأما يكاتش تبي سأما أفلاق قضا. صح. سو ده بشامبو إيه وين وتع شامبو وتعلا سيدا دوني سلكين س هدي أصلا ده بتنو وين كفي عن تاي هدي أت سليد جونو دوني سنقر حيوات هلي كرتام. أوكي ما يوحى والصعدة شامبو جاي سليد waxa fiican wixii isku eegba kulli ma hadal si kara ama samaha wixii isku gato ayay ku fiican tahay laakiin sidii aad jacayshaa macanta waa ku heleysa qofkii awooda wuu isku gataa qofkii aan awoodina sida uu jecel yahay ayuu gataa marka si kasta macanta waad ku heli kartaa ha ma timaha iga go'ay walaalo way daadanaya marka wax timaha ay joojiyaan rabay okay saliid ayaa ku anfacaysa macanay hadii aad saliid isticmaasho actually way ku caawin doontaa insha Allah baayo hal waxaan asbuuciina waxaad ka marnaysaa laba waqti شان ساعة على أفر ساعة على شان ساعة ياتكو هاي نيسا وحير أورا أي لذا لكن سي واح تركيه دادي دوناك سي يا باي صح ما لغا ما يريم شو لغو ديني ما عنتو أفر ساعة على شان ساعة انتو قدوه دايات كما يريسا مكاتكو هاي شان ساعة ياتكو كما يريسا دين واحد أغا نيسا تنتي مركا شان ليسي سي هوركا قو اجرتي يسي هاد دكو تهي سو هال أسبوع قدوه أسبوع الله مر عياد مر نيسا بس ما سو لبا أسبوع ياتكو أغا نيسا واح تركا أي قو ترتي هدو إلا هيدمو هدي لهاي رابا مكاسين كوهل كراولا macanta emailka ayaad magacaaga iyo telefoonkaaga noogu reebaysa anaka ayaa ku soo wacayna sida uu raqsiyaha badan hadduu ilaahay idmo hadii ilaahay raa walaalo ha aad uma santa istaahil baayo hay walaalo thank you waa mudan macane so waqtiga oo actually ugu soo yaraanaya oo aan si saamix doon inaan si wado labada qof ugu dambeeyay sidii aan chance-ka siiyo oo qadka telefoonka aan soo gali doono insha Allah ama kale oo labada qof ugu dambeeyay waqtiga ayaa yar so afan diruucda sida aad jeceshina u tuli karnaa iyo sidii anaka aan la jecelaysano iyo kalarkii adu aad jeceshaa inaad doonto oo lagu dalbo telefoonka hadii aan u laabta assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh ma aanta ku soo barnaamijkeena magacaaga meesha naga soo wacayso assalaamu alaykum wa alaykum assalaam abaay magacaaga ma aanta meesha naga soo wacayso abaay london aan ka soo waxana waa luul ma i garanaysaa luul abaay sore wow waxaan abaay aad iyo aad kugu faraxsanahay caawa maadaama tv royal aad hortaagan tahay wajigaagana aad iyo aad u xasuusto aad uma santa macanta aan waxaan rabaa xanaanay in gabar meeshan aan habareer u ahaa madaxa tin dheer ay leedahay timaha marka way ka googo'ayaan waxay u baahnaa saliid madaxa okay waan hayna macanta saliid tinta waan hayna so okay anagana email ma qabna waxna ma qabna sidee ku soo xariisnaa waxaan sameeyay abaay studio ayaan dib kugu celinayaa magacaaga iyo telefoonkaaga iyo wixii aad jeceshaa ayay ka qorayaan anaka ayaa ku soo wacayna sidee u raqsiyay badan duulahaydna
اوكي واد ما سنتها حناني وحان كلو حناني كويدينا ان قمارة محشان صار ميقال قدا قمارة ابايو بريسكو دا يكالن رضا يدفرن وحكاست وكليه لكن سادا استوريا دبكو وعليو انك ايا كوش راح لمنكو صوع عنا دو الهدمو so waxaan jecelahay inaan actually waqtigeena oo saamaxeynin waqtiga ayaa noo saamaxeynin so barnaamijkeena caawa in kugu talagalnay qaab iyo quruxaha intaas ayuu noogu egyahay waxaan idinla socodsiinahay waa aniga waxaan shidana xalane daawadayaal meel kasto aad joogtaanba waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.